بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعن ونكسن دا وديال دقستيال وحاد كسو دواتان برنامج كاقولها الشعب كوهادا هيو كلاتك دقستان او كداواتان قوبجوك ما انت برنامج كينا وحان كسو قادن دونا مدحويني هيقل مدوق عبدكرين حسين قوليد ايا حلكي وكهي مامل كاس لوان اسكا حسيلي سوابا رنك عافمات كوكو الشيغي هذا بقودهان برنامج كمان انت وحان كفاقدي دونا ارنتاس ايو هادا وحيابها هوريا لا مامل كاقل مدوق madaba markii hore qaar ka tirsan mudaniyasha baarlamaanka ee maamulkaas ay xilka qaadis ay ku sameeyeen madaxweynihii maamulkaasi galmudug inkastoo markii dambe maalintii xadahayd uu tilmaamay in xilki sabab dhinaca caafimaadka dartiis uu saga xisilay hadaba jaanisyada horyaala maamulka galmudug muddada ay tahay in madaxweyne kale lagu soo doortay iyo waxyaabahaas ayaan ku jeexjeexi doonaa barnaamijka waxa igala qayb galaya xildhibaan ka tirsan maamulka galmudug waa xildhibaan Graad Yuusuf Maxamed iyo waliba xildhibaan Mahad Cilmi Cali ayaa barnaamijka marti ugu ah ugu la qayb gali doona laakiin barnaamijka marka hore waxaan ku hormareynaa muddadii xilkaas madaxweynaha galmudug uu ahaa Cabdikariin Xuseen Guuleed waxyaabihii uu soo qabsomay iyo waliba waxyaabihii kale ee qabsomi waayay warbixintan ayaan marka hore idiin soo gudbinaynaa madaxweynaha maamulka galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa xadiis casilay sababu uu ku sheegay inay yihiin kuwa caafimaad haddaba aan eegno qaar ka mid ah waxqabadkii madaxweynahani uu qabtay intii uu xilka hayay aan ku bilaabno dhanka ammaanka cadaado oo ah magaalada hadda uu ku shaqeeyo maamulka galmudug waxaa jooga ciidamada galmudug iyo ciidamada amisom kuwaasoo halkaa gaaray 11 maalmood kadib doorashadii Guuleed inkastoo maamulka Guuleed uu ku guuleystay qaadista isbaarooyinkii yaalayntu dhaxaysa Galinsoor iyo Galkacyo haddana dhanka ammaanka dhismaha ciidamo uu yeesho maamulka galmudug iyo in galmudug ay gacanta ku dhigto dhammaan deegaanada maamulkaasi uu ka arrimiyo waxay tahay qorshe aan weli la gaarin dhanka Ahlusunna Waljamaaca maamulka Ahlusunna Waljamaaca waxba kama bedelin mowqifkoodii ay ku diideen doorashadii Guuleed inkastoo madaxweyne Guuleed uu mar heshiis la galay Ahlusunna oo uu horkacayay Sheekh Ibraahim Guureeye haddana heshiiskaasi laguma guuleysan waayo waxaa waxba kama jiraan ku tilmaamay Ahlusunna Waljamaaca oo saldhiggeedu uu yahay magaalada Dhuusamareeb taas uu hoggaamiyo Sheekh Maxamed Shaakir maamulka galmudug iyo Ahlusunna waxay ku dagaalameen meelo badan oo ay ku jiraan Cabdu Waaq iyo Godin Labe waxay sidoo kale Ahlusunna Waljamaaca haystaa marka laga soo tago magaalada Dhuusamareeb magaalooyinka Guraceel iyo Xeelcale dhanka xarakada Al-Shabaab waxaa jira in Al-Shabaab ay joogaan deegaano ka tirsan gobolada hoostaga maamulka galmudug Maajnay 22-keedii 2016-ka maamulka galmudug waxay soo bandhigeen maxaabiis ilaa 22 gaaraya kuwaas oo sheegeen inay ku qabteen dagaal dhexmaray iyaga iyo xarakada Al-Shabaab dhanka Puntland maamulka Puntland oo daris la ah galmudug dagaalo badan ayaa dhexmaray dagaaladaasi oo soo noqday waxaa laga gaaray markii ay sanad socdeen heshiiskii ugu dambeeyay November sanadkii hore waxaa qodobadiisa kamid ahaa in ciidanka la kala qaado guddi la dhiso wada hadalkana la sii wado hadda ciidamadu waxa ay joogaan meel aan kala fogeyn waxaana intaasi dheer in Gaalkacyo wadooyinkeedii wali ay xiran yihiin dhanka Burcadbeedka intii uu Guuleed madaxweynaha ahaa waxaa dhacday dhowr dhacdo waxaana xusi karnaa markab la sheegay in laga lahaa dalka Iran oo 19 shaqaale ah ay saarnaayeen oo ka baxsaday markii dambe gacanta Burcadbeedda August 2015kii laba bil kadib ciidamada nabad sugidda galmudug ayaa cadaado gudaheeda Burcadbeedeed uga furtay 4 nin iyo haweeney dhaqtarad ahayd oo u dhalatay dalka Kenya waxaa galmudug ka dhacay dagaal beeleedyo waxaana ka xusi karnaa dagaalo ka dhacay Cabdu Waaq iyo Gadoon inta u dhaxeysa Qaydare iyo Baxdo iyo meelo kale kuwaas oo dhibaato u geystay dadkii halkaa ku dagaalamay dhanka dib u dhiska muddadii madaxweynaha uu ahaa Cabdikariin Guuleed waxaa la furay garoonka Gaalkacyo waxaa kaloo dhismo lagu bilaabay garoonka Hobyo laakiin wax badani oo laga qabtay arintaasi ma jirto degada Hobyo ayaa sidoo kale la ballan qaaday oo maamulka heshiis uu kula galay in hay'ad ay dhisto taasina maysan dhicin beesha caalamka qaramada midoobay urur goboleedka IGAD AMISOM midowga Afrika midowga Yurub iyo dowladaha Mareykanka iyo waliba wadamo kale galmudug ulama dhaqmaan sida maamulada kale ee dalka ka jira beesha caalamku waxay galmudug ku xasuusataa marka dagaal ay la gasho Puntland iyo marka doorasho ay ka dhacdo laakiin mashaariic deeqo iyo caawimaad kale maamulka galmudug muusan helin madaxweynihii galmudug iyo maamulkiisu waxa ay ku guuleysteen qabashada doorashada ka dhacday cadaado oo lagu soo doortay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee dalku leeyahay kuwaas oo kala ah golaha shacabka iyo aqalka sare Guuleed iyo Xasan Sheekh
qormadani ma dhamaan karto iyadoo aan la sheegin xiriirka Cabdikariin Guuleed iyo Xasan Sheekh. Intaana filla Soomaaliya iman 20 sano waxay ka wada shaqeynayeen dhanka waxbarashada. Markii Xasan Sheekh madaxweynaha uu noqday, Guuleed waxaa laga dhigay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga. Markii dambana madaxweynaha Galmudug ayaa dadaal dawladdu ay ku bixisay sidii Cabdikariin uu madaxweyne halka ugu noqon lahaa, inkastoo khilaaf badan Cabdikariin Guuleed uu hareeyay. Madaxweynihii xilka ka degay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdikariin ayaa la sheegay dhowr jeer inay isqabteen, balse ugu dambeyntii arrintaa way ka heshiiyeen. Waa tahay daawadayaal, aad ayuu mahadsanyahay Axmed Weli Xuseen Maxamuud oo inala socodsiinayay warbixintaas ku saabsanayd muddadii uu xilka maamulka Galmudug uu hayay Cabdikariin Xuseen Guuleed waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaabihii qabsoomi waayey. Markana istuudiyaha martida ugula sugan ayaan ku soo noqonayaa. Xildhibaan Mahad ayaan ku bilaabay. Xildhibaan, marka hore goobjoog ku soo dhawow, bal marka xiga sidaad u aragto bal saasilaadii madaxweynaha Galmudug iyo aragtidaada. Mahadsanta maxamed salaad bahda goobjoog grub waana kaga mahadcelinaynaa fursadda aad na siisay maanta. Run ahaantii waa qodob aada u muhiim ah in maanta laga hadlo arrinta ay Galmudug kusoo korartay. Runtii waxaa la dhihi karaa ninka la yidhaahdo mudane madaxweynehii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed waqtigii uu xilka soo hayay waa uga mahadcelinaynaa isagoo wajahay arrimo inta badan aada u adkaa isagoo wajahayay. Waxaan kaloo rabaa inaan uga mahadceliyo go'aankiisa geesinimada uu qaatay 25-kii bishan February. Run ahaantii way jireen walaac hore oo hore u taagnaay oo ku saabsanayd xilka qaadis isaga ay ka keeneen baarlamaanka Galmudug iyo qodobkaas oo runtii uu isaga laftiisu yiri lama marin hab sharci ah oo ay doodiisu taagnayd. Laakiin run ahaantii waxaad moodaa inuu si geesinimada u soo afjaray wixii taagnaayo dhan, taasoo ahayd waxaa la yidhaahdaa wixii khilaaf ahaa taagnaaba ajandihii la isku khilaafsanaa hadduu meesha ka baxay waxaad u maleysaa inuu meel wanaagsan iyo meel bannaan oo markaa wax laga bilaabi karo in la soo gaaray. Marka taana uga mahadcelinayaa ruuhantii. Marka intaasaan rabaa inaan ku soo koobo wajiga kooda maadan wayahay xildhibaan maadan ku soo noqonayaa. Waxaa sidoo kale daawadii lala jooga xildhibaan Garaad Yuusuf Maxamed oo ka tirsan xildhibaanada Galmudug. Xildhibaane, bal aragtidaada ku saabsan arrintaas. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waa maxamed salaad waa kaaga mahadcelinaynaa fursadda qaaliga ah ee aad na siisay. Muuqaalbaayaha goobjoog TV-na isna sidoo kale waa ku ammaan yahay doodaha noocan oo kale ah inuu qabto. Runtii anigu xalana waan ka hadlay mar aan TV-ga soo booqday. Arrintaas iyadaa waxay mudan tahay in aad loo soo dhaweeyo marka loo fiiriyo dhibaatooyinkii ama caqabadihii ku hareeraysnaa hadda maamulka Galmudug oo runtii mar haddii ummadda wax ka dhexeeyaan ay iskhilaafaan haddana aysan muuqanin hab sharci ah oo markaas ayada lagu kala bixi karo in qoladii markaas culayska qaada ay tahay qolo in la mahadiyo mudan. Marka anigu waxaan leeyahay waa arrin wanaagsan, waana go'aan geesinimo leh. Madaxweynihii hore oo ahaa nin runtii aan qadarin weyn u haynana waxaan Ilaahay uga baraynaynaa caafimaad buu xasiiyo, sababtoo ah waxyaabaha uu cuskaday waxaa ka mid ahaa in qodobka koowaad buu ahaa yacni howlaha faraha badan ee u yaala Galmudug iyo caafimaadkiisa marka uu isbarbar dhigay in usoo baxday in aysan arrimahaas aysan fuli karin duusan isagu kursiga bannayn. Marka arrintaas iyada waa ku ammaanayahay, waana uga mahadcelinaynaa, waxaana leenaa Ilaahay caafi. Dhinaca kale haddii loo fiiriyo culaysyada maa la dhihi karaa keenay is-casilaada madaxweynaha dhowaan waataan ogeyn fadhi ay ku yeesheen cadaado mudanaashiina qaarkood inay codka kalsoonida kala laabteen weliba xildhibaan nambarkooda ugu badnaa. Arrintaas sabab ma looga dhigi karaa waxyaabaha xildhibaan kusoo beega inuu xilka iska casilay? Runtii anigu markaan personally aan shaqsiyan ka hadlo waxaan isleeyahay qayb gooni ah kuma lahan, sababtoo ah waxyaabaha marka loo fiiriyo waxaa jira wax sharci baa jira. Marka sharciga uu ku doodi karay madaxweynuhu sababtoo ah waxyaaba fara badan oo cuskan karaya jira oo ah in guddoonka baarlamaanka kale uu sheegay in baarlamaanka uu xiran yahay fasax dheerina baarlamaanka loogu daray ciddii markaas awood u lahadna aysan hogaaminaynin baarlamaanka oo ah guddoonka. Marka qaybo fara badanaa jirayo oon culays ka sii badin lahaa
keenina lahaa inaan wax soconin horan kuugu sheego waxaan ku yidhi haddii dadka isla shaqaynaya khilaaf uu soo dhex galo markaasna sababo sharci ah aysan muuqanin oo dadku ay ku heshiin karaan ama inta soo horfariista ay dhihi karaan qodobkan qodobkan aad ku qaldanta oo lagu kala garqaato aysan jirin sababtoo ah waxa ugu weyna jira waxay ahaayeen maxkamadda dastuuriyada inaysan galmudu ka jirin ama maxkamaddii qaybaha cadaaladda kamid ahayd oo tusaale waxaan isku haysan annaga madaxweynuhu haddaan baarlamaanka nahay iyo madaxweynuhu fasiri lahayd inkastoo madaxweynuhu ku dhawaaqa markii arrinta ay soo baxday exactly way jirtay laakiin ka horaa la rabay ka horaa waxay ahayd in la dhiso maxkamadda oo hadhowto ay turjumaad dheeriya ka bixiso sababtoo ah cidda mooshinka ka keentay madaxweynaha innaga ah iyo madaxweynaha cid ka banaanka ahaa la rabay oo yacni labadaynaba noo dhexaysa oo arrintaas iyadaa turjumaad ka bixi karta tusaale qodobada qodob dastuuri ah ayaa wuxuu leeyahay tusaale waa yani qodobka 12 oo kale dastuurka wuxuu sheegayaa farqadiisa sagaalaad in madaxweynuhu uu yahay uu mas-uul ka yahay ilaalinta dastuurka ofirso ilaalinta dastuurka inuu madaxweynuhu mas-uul ka yahay mar haddii marka madaxweynuhu ilaalinta dastuurka uu isagu mas-uul ka yahay annaguna aan nahay qolooyinkii sharci dejinta haddee asaga laftirkiisa mas-uuliyada ka saara marka annagu kuma eeday karno yani qodob kamid qodobada loo tiigsan karo xilka looga qaadi karo ama impeachment loo keeni karan wuxuu yahay in madaxweynuhu si xun ugu tumasha dastuurka sida qodobka 12 oo kale uu sheegayo farqadiisa 1 oo kale sheegayso in si xun dastuurka marka madaxweynuhu ku tunto madaxweynuhu innagu haddaan ku eedano dhahno dastuurka si xun ugu tunto uu jebiyey qodobo kamid uu jebiyey isagana la leeyahay madaxweynuhu wuxuu waa ilaaliyaha dastuurka hadda waxaa loo baahanyay cid kaleo ka banaanka oo arrintaas iyada turjumaad ka bixiso ama tiraahdo madaxweynuhu dastuurka kuma tuman ama madaxweynuhu dastuurka ku tunto sababto annagii mushin ka keenay u dhihi ma karno dastuurkii ku tunta waana ku tuntay annagu haddana garsoorkii ma noqon karno marka anugu ma qabo in cadaadis ah xilka qaadistii baarlamaanka qaar kamid ay ku dhawaaqeen cadaadisa inay keentay haddii madaxweynuhu uu rabo inuu sii joogo uu joogi karay waa ina muuqatay inuu joogi karo sababtoo dee khilaafka unbaa iska sii badan lahaa marka waxyaabaha aan hore ugu dhawajo ahaa in uu madaxweynuhu ammaan ku mudan yahay saaxiibka xildhibaanmahadna uu mahadin uu sidoo kale sheegay arrintaas ayaa kamid a way sii socon kartaa arrintan madaxweynuhu sii wadi kara marka aan uma qabo in cadaadis arrintaas iyada waayahay mahad aad umahadsan tahay xildhibaan garaad mahad ayaan siinayaa isla su-aashaas ma kula tahay adiga cadaadis dhanka baarlamaanka iyo kulankoodii iyo codka kalsoonida ay kala laabteen in cadaadiskaasna uu jiray oo waxyaabahaas is biirsaday ay jireen ay dadejisay in madaxweynuhu xilka iska casilo waa mahadsan tahay wax badanna waxaan ku waafaqsanahay saaxiibkii garaad wax yara taxliilna waan uga duwanahay waa run madaxweynaha 54 xildhibaan baa kalsoonida kala laabatay oo ku dhawaaqday inay kalsoonidii kala laabteen bareshar iyo culays bay ahayd waxa la dhahay sakarma majority baarlamaanka ahayd arrin culayskeedalaha ahayd laakiin rumaantii isla markiiba madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay inuusan go-aankaasi sharci ahayn waxaan ku waafaqsanahay saaxiibkay haddii la yidhaahdo qadiyadaasoo kale ay timaado baarlamaankii majoritigiisiina ay yidhaahdeen kalsoonidu waa kala laabanay asaguna una aqbalin go-aankaas waxay u baahan tahay cid kala rajaxda rumaantii waxaa la ogyahay maxkamad qadiyaadka noocaas oo kale ah maxkamadaha dastuuriga ama mooshin madaxweynaha markii la keeno wuxuu u baahan yahay in maxkamad dastuuriya la geeyo maxaa la yidhaahdaa maxkamad dastuuriga isoo ogolaato dabadeedna doodiisa lagu soo laabto maxkamad dastuuriya marka galmudug iska badaayo soomaaliya kama jidho oo midda heer qaran federaal maxkamad dastuuriya ma jirto dhinaca kale aniga waxaa noo sii dheer deeti maxkamaddii sare oo maana lahayn xilligaas inkastoo dabadeed dib looga dhawaaqay laakiin qadiyadaasi markii ay taagnayd ku dhawaaqaas muctabar ma ahayn shay oo la ictaabaadi karo maxkamaddii yani lasoo magacaabay oo u baahnayd brocess lafteeda inay ku timaado muctabar ma ahayn brocess dheer bay u baahnayd inta uguma faallo karno sida in maaragtay xeerkeedii la ansixiyo lasoo magacaabo faahanteeda la ansixiyo brocess dheer ku imaanaysay lahayd oo xeerhasaadka galmudug iyo dastuurkeeduba ay qabaan marka maadaama aynan jirin cidna kala rajaxdo oo arrinka qadiyadaas loo bandhigo dood taagan oo furan bay ahayd waxaase soo afjaray oo ay mahadcelinteedu salka ku haysay markii hore qadiyadii la isku hayaba haddii ay dawoodo
حالا دیگر عدی دوده سید صاحب که وعده او وافق سنه وای مهد سنته وحین قاعده دور فرعون الله تعبان کررنتی این لقب مهد علیه مدن این او تارق حس دند وای مهد سنت حالا ما ادو قیب مکه هید حالا ما ندی ادو کلمای گوستین مذاحونه اذکر سونی طلبتان ها محاید موقنی مرکز حنوم مقنعي إن خلنا هانتي إن قضية ضد السواف جرن طور طلع سكمة هذا ليها ما الله سواهم بليها يا إن سوشيال ميديا يو براه كلو بلشوا يستعمل عشان هانتي أركتدي ده وقوم وجي وران قوم وجي إن وح نوم مقدمة أهيد دليل لما هيش مركي نان استوسيني وأصلح إن تان إن بدن ونقع يوح بدن ورنتي آد يعني يوح وجهي ما تحوينه ميل بنان ninkii deegaran kara system la bilaabay oo aan lahayn ila dakhli ah oo aan lahayn maamulka horeeyo badanad ku deysato way jiraan runtii lama xaqiri karo sida in maamulka xamaniye xeb oo marti galiyay ee dhismihii ee maxaa la yiraahdaa galmudug laakiin wuxuu ka talinayay markii galmudug loo bandhigo deegaanka kooban uu ka talinayay inkastoo deegaanada uu ka talinayay abnigooda iyo stability gooda uu aad u hagaajiyay ee haddana wuxuu ka talinayay deegaanka kooban markii galmudug loo fiiriyo een bacdama galmudug intii een sidoo kale inta aan ka bixintaas wax hore u jiray X galmudug oo meedegana kala kooban ayadana ka talinaysay laakiin runtii waxaas markii la isku keenay waxay u baahnaayeen istaraatiijiyad een bilow ah oo u baahan in laga soo bilaabo from zero sida in ila dakhli la abuuro amniga wax laga qabto een garsoorkii maxkamadda in la dhiso een calaaqadka khariijiga ah ee dawladda dhexna gala dhexay in la hagaajiyo een waxyaalahaas oo dhan waxuu ka soo bilaabay guuleed meel aad u hooseeyay sidaan islaahay ee runtii wuxuu soo gaarsiiyay meel een la taaban karo oo maanta system jira een hay'adihiisa wax ka wada bilaaban yihiin cidii timaadahay wax horay u bilownay ay daba galeysa een laakiin waxaan qabnay aragti ah inta in lagaga sii dheereeyo وأنت وحكة بدن إن لقبت إني مدن تهي أركت رأي لها سكينة إن أنا سيدا مرك أنصو قادنا جو أنكس أن قادنا إن كرمهان تينا وحوي أن هذا مدونيو إن أنا هوس أقله صابت نحو يد وحي هذه صاف جرمان وسيدا مركو وش قال لك ما هتقليا وأنا سوهم بليا وين صاف جرمان وأنا سوهم أنا سوهم شد مرة لنا أو نكس وطاي داود يلدي استيال ولي واحد نقل سعتان جوب جوج وحنكو قد جرنا برامج كقولها شعب كا kad kala socotaan goobjoog een barnaamijka waxa martay ugu ah xiliban Graad Yusuf Maxamed iyo waliba xiliban Mahad een Cilmi Cali oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug een xiliban Mahad ayaan siinaya xiliban hadda een madaxweyne Galmudug Cabdikareen Xuseen Guuleed een xilka uu ka haray een bal hadda fursadaha horyaala caqabado badan ama maamulka iskoor gudbana ah lusuno dhinaca ahayd een iyo waliba caqabado kale oo jiray oo كان طبعا إن لما نقار كود أي دهان يعني مذهبيني عد كل سنة ما كانوا نقولنا مركز هذا جانس إذا جرى يكون موقنا إيه وما سنته فهمتي فرصة ضفر بدن أي هذا موقنا والله في فراق يمد كرسي قبلنا هذا قل مدو مركز الله في ري بالشدة قل مدو qaar badan oo qabay ra'yi ah in madaxweynaha guuleed uu yahay mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee ku hor gudba maamulka waa si arkayeen laakiin maanta madaxweynuhu si voluntary ah ayuu soo xilka uga tagay marka fursada banaa waxay tahay cid kasta oo qabtay consign arintaas ka qabtay in ay miiska soo fariisato tiraado kuna beeriso tala constructive oo yacni positive wax dhisaysa keento يعني كنا بيرسو دات كارير قال منكو بيرسو مركا فرصة دا سوى جرتا وعيد كاستو إسل هيدا دو وحبات كاقا بانكرا تارين دا سيدا وقودا يعني كاسيو جيدا ما مركاس قال مدوك إنو ما انتي الميس كسو ساعتوحي ومدا سوى قابنكرا وفرصة دا وين جرتا فرصة دا لباد نحاجري مامل ركالي أو أهل سنو والجماعة ويقونا مامل شاكتي وقبالا دا حالي رادو وعاسم دا ينفر ديه iyada fursad jirta waxay tahay in walaalayna loo bandhigo oo la yiraahdo de sababta waxaan dareemayna waxa waa meesha waxa la reedina waa mansab marka mansabka hadda waa banaan yahay waa nimanowda dhexeeyahay bal aan wax isku darsano miiska soo fariista waa fursad jirta hamiga dadku ay qabaan oo inay hore u socdaan iyada laftirkeedu waxaan dhihi karaa waa fursad kale weyn oo meesha muuqata marka fursadaha iyadoo mid iyo laba lagu soo koobi karin
يعني قف كستوى وسيو أركي هذا نوع حان سلاية فرصة هاس أي أح فرصة دوا وين حكلو نسلاية هاي فرصة أه إسبدل كوين دل كورن كنعي يعني ما راح تصير كنعي يو لفتر كودو يعني اتجاه أما دايركشن عصب إلي ماذا سوت هذا مامولك دولة قبل دودو حواي ومن بستيتس أو كمدة فدرال كمدة فدرال كمرك لفت الكيس سيا على ربعين واللي ما دولة الحين لا تما هذا قرشة لجوه حاجة لفت الكيس يعني دولة ده أو انتجاه إيسو ما شاء الله صعد انتجاه سنة أيوة استراتيجي بلان كازاخستان قرشة كازاخستان كده من دات كود أي كوها كان مارك فرصة فر بدنا يمو قاري لما نروح سكتي إن لسيت الجري أو كورك بدنا ما مرقل مدق إني حتى حرمت دكتور شقيان إن أهل السنة أو كسور جد وهم الكسي هابو وكل اسمه عن جري منذ هذا الشهر ما قد كتر سنتين يقل مدوك فرصة ده جري أديم كافيرين هيا سلاد سلاد هاي ما ملك حرمت سو كل شقين كرا أهل السنة أنا هذا مكان أو مركه ورا ما ملك يعبد كرين واحد بدن حوا سلوك سنة ولو قف إذا سكره ورت مركان دي بيقول نغنى وحياة بها أهل السنة هذا أنا سونا هذا فرصة ماشل اللي رادوا سمرب وعاصمة قلمدو وحياةها أي مركو دليلين ما إني دي دناين ما هن ما مر قلمدو كان الأساس بدي دناين لكن وحياةها دليلش أي قبيل وحياة سيد الدولة دي مركز جرت وزارة الرمال جودها حلقة أي أم رينيس الرمال قلمدو سواء صوت سواء سونا تاب دشيرد بيش سينا دور دور بلاد وحكس على مجال رادوا سمرب مركز سيدي وحما ملايين قولاد الحلقة وزارة أرماء قده دولة اللي حكو لغلها وزير ربضان إيه ربضان مسؤولون يكو لغلها أرماء سيدي وحما ملايين أيوه ناليلين سلوغة ها سلوغة سيقبين كدب وضح الله جري مدحبونه الله قلي أهل السنة قيبة كميدة سيدان أكسونا أهل السنة أيها كسو بيري ما قلها وزير ده وكميدة قدومي سيدح ده قولي إسراكيل كلا إسراكيل كلا أفر بضان وقيبة وكميدة حد وزارة ده ومهم سن دولة قولة قلمة حياة إنك استوى قيب وينو موغطة أي كهرت حدنا مركز اللو في ريو ندام كماشا الوقيب سنة ما هاي ندام ديمقراطيو ماشا واحد جري واحد بيلا وحقيب سنة بلا وحقيب سنة هنا أيوة سكر أركين أهل السنة أو حدا هنا أنا وحنا هاي بعد جرتة حاربنا أنا سيدا إنه حقوق عظم ميزان كذا حقوق عظم ميزان كان حقوق عظم مالها اللي سكر لها في كم ده أو أنا أيقون أي جروب حقوق عظم مركا مالها سيء كم ده مركا وحنا سلاي هذا يدو مضى الصومالي ربطه إن دقاقه إن لقفيري لفت الكود حتى لقفيري اللي هذا جروب كنا حتى حقوق عظم لكن أنا هرو مرسى ماينه marka waxaan is leeyahay waxay u baahan tahay calool furnaan dhab ah ay u baahan tahay maamulka maal suna in isan wax diidanayno oo arka laakiin qaabka ay rabaan in aan weli la dhageysan marka wax far badan oo umadana wax suntaa oo qofku intaan la wada hadlin yaani mugdiya umada ku dhex jiray marka waxaan is leeyahay waxay u baahan tahay wada hadal rasmi ah oo calool fiibaha ay u baahan tahay ayagana wax la tuso wax la istusaale oo la yiraado waxaan meesh ku qabsan sidaan u dhaceen sidaan hadde وحنا دريم كرتها قار كمدة قالوا سنة ذا دلينا كمدة ما هو الجلمدو مركب واحد بدنا اللي استوس كره مركب واحد سله عقل اللي هو بهاي وحواي ووهذا هذا الربع اللي هو بهاي تطق الجلمدو أريد الجلمدو كجود ما ذا حدا سنة ترى ذا وجمدة كود كمدة يعني قالوا شعبك واحد صار انتلي شيء ما سد ما واحد استوس واحد ماشى وغا استنا الله شغل غنا عليه أيه وبهانته طبعا دباتوين كلا صامر مملكة وحجابي كور قدبنا برلمان كياتيهين نقفكو هبون انو بشاسو قامية ادين كالين كفر ديا حالي بان ماهد اسلا ارنتان اهل سنة ومركي هورا بعيو تاقن اهيد حارونت مملكة شقينة اي ميالا كلابا قاعان تكو هيسي سيداد سلاد هاي مملكة عصب اصوصو على فرصد ويهو الكران اني كم من نقضان او سياسة المملكة ودهان ديقان دي اكون بقعونا او كغشقين وما أنت ما حصل هذا إن أنت أرد أهل السنة وأنت أجن رمدي وحل أباه لكن وحبذا أركتيا وضدك أيك قبان وحيتها هي مركة كوبات أرد ما ملك قبل مدوك أم دولة قبلت قبل مدوك هوريا لواجب إني ما ثمن صادرتها
فرصت كلا هيستان مجيران سيدة تستور كو وقبو مركي محوناها سود دورتان أيها لغرر محوناها سينو وجهو ديباشي سينتي إنو مامل كهرو داقاتي لغو فرد يهدو إلا يرادو وحان إلهي كرتشيني إنا ميد لما هديو إن إنو أميشاس إن إلهي ومحيحي كسو سارو لينا عكالي أهل السنة رونتي إن قراد صاحبك يهدان كسوها القبصدو ورونتيس مجرتو أحساب إن محالة إراه دو حسكو درسة تقلم دو ماهن ودد بيلا ما مولو إي بيلو إيو محيحي أهد سكو يميد دبديدنا لبدا قبل دادك دقناي إنتي كاكبناي وحاي سميستين حبكو حلقو لسي عبايسك أهانا إن أحساب ماهي نوحو أها بيلو كويتون بيلود بوها إن مرنا با هلسون حي كمديهين كويتون كاس بيلود دادك كاسو جودك إي كمديهين حدا وان تاغن هاي وحكهر تاغن أما كمانا عيو إن مجرانين إني أسس شرحان هجان كسرة، وحكا استاهر استاجي مجرن، لكن حب كأي وحور ربان، إن بدن أيه الله جبه يادت كأنه فسران، أيه أنا كفر دعيو، وحر إن حب كحور ربان ما دابا بيحب عليهن، حي هاد ما مولا كرا تجري هل السنة كلي مجرني حبني حب أجري، إكس قلم تقبل أجري، البور استيد ما مولا يرا تجري، سنترال استيد ما على يرا أجري. دق ما مولا بدن وما قاعد نوع عاسي قارنا ما قاعد إسكا هين قارنا أي شقينا يين ودي قارنا أي كشقينا يين هي بهلا أنت أسمينا بكم إذا هين بقى واحد ستي بيل بينه حكوس عليه أول شيء إنك بيل بالوس عليه حتى دق ما يو ريتشن كي قاب كي لوج لسترت لافل كه لما قاعدين أيضا لوج كي هذا حالة المركة تانجلد إني أذوح بلوة برلمان كي يو هجان كحكومة دا لصوص دانا لغفر دي إني مش حجارسيا أنتوا قال لي رادو oo sidii shalay lagu yimid si ka duwan barito walaal haddii ilaahay raado rasho lo galo ahlu sunna markaas waxaan ku soo koobay warkeeda dadkaasi kamid yihiin haday ixtiraam kala u baahan yihiin oo soo dhaweynina haday ciday konseyn ka qabeen ay jido sidii madaxweynaha oo kale ama dawladdi dhaxana midna maanta ma joogto doorkooda ayaga maanta la rabaa inay cadeeyaan deegaanka yarood ee kamid ah hal degmo iyo wax lamida ah dawladda ka wada isna karto dadkii wax ka macna badan haystay ayaa wax isku qanciyay naftooda ku qanciyeen inaynaan de ka marmi karin walaalahooda kale iyo gobolka gobolada inta gobolada muddo iyo galgaduud inteeda kale inay ka marmi karin isku qanciyeen waxay haysteen ka tanasuleen waxay ay door bideen inay dadkii walaalahooda hawl shir gareeyaan marka ayagana waxaan islaahay de maanta hada doorkooda inay cadeeyaan iyaga laga rabaa intaasan ku soo koobayaa warkooda mana ii muuqato sabab de ahsaab iyo group hal xildhibaan iyo hal wasiir oo beelku iimaane ma iiman karo ma daawus iiman karin intaas ay ka dhex iimaanayaane bulshadoodii inay wax la qaybsadaan sidoo kale sida walaalkay hore u sheegay xildhibaan labada gole ee hadda jiray way ku jireen sida xukuumadda dad muqmuqda ku jiray baarlamaanka sidoo kale dad ahlu sunna kamid ah baa ku jiray waxay ku soo galeen habeelood cidna kama diidayso mana ka diidi ka dhabo marka waxaas leedahay doorkaasi maanta waa u furan yahay haddii ay ka faa'iidaysan waayaanna waxaan filayaa dad wax badan ay fasiri karaan allaga fadhiya inay wax badan baa looga fadhiya inay fasiraan dadsi kale u dhaho wax badan baa looga fadhiya inay fasiraan oo jawaabo ka rabto su'aalo badan oo ku imaanaya runtii waa dad muxtarimiin oo wala ixtiraama waa dad magac culimo sheegta wala ixtiraama ixtiraamkooda inaysan ka bixin aanu ugu baaqi lahaa oo ay ceshadaan dowrkooda culimonimo iyo ixtiraamka ummadda u haysa shalay inay maanta ka faa'iidaystaan fursad bay u haystaan sidaas ma ugu baaqi lahaa hadaan dib u noqono mooshinkii xildhibaanada ay keenteen madaxweynaha galmudug ee hadda iscasilay ma laga yaabaa in culayska riixayay maadaama sidaas sheegtay dad ka soo gala deegaanada galmudug ahlu sunna hadda gacanta ku hayso oo culimada xataa ka tirsan ay ku jiraan baarlamaanka habkii wax loo qaybsaday ee baarlamaanka federaalka ah dad badanna ay salugsanaayeen iyo habkii loo maray culayskaas ma la dhihi karo yacni in uu qayb ka ahaa yacni in mooshin laga keeno madaxweynaha maya wax sal iyo raad ah arrinkaas kuma lahayn maxaa la yidhaahdaa dee runtiina xubnaha uma fasirayno baarlamaanka galmudug inuu yahay ahlu sunna iyo ahlu fulaan iyo baarlamaan galmudug waxaanu ku shaqeeyaa dastuurka iyo xeerka galmudug constitution-kaasoo ilaaliya wixii ka baxsanna kuma dhaqaaqi karo umana haysto wax ruqsad ah marka dee baarlamaanka galmudug waa baarlamaan galmudug wuxuu ka turjumaa inuu sharciyadda galmudug ay ku dhisan tahay uu ilaaliyo taasuu ka turjumaa sal iyo raadna kuma lahayn inay ahlu sunna waxaa la yidhahdaa wax saameyn ay ku lahayd
hogamiye aragtidiisu ay tahay inuu aabo iyo hooyo kale uusan lahayn u arka ayay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay hogaamiye fahmi kara dadka oo shaqada u dhiiba inuu isla fiiriyo saddex waxyaabo, inuu isla fiiriyo waxa la yiraahdo right person inuu fiiriyo, qofkii saxda ahaa right job inuu ku fiiriyo, shaqada saxda ahayd iyo right time inuu saddexdaas waxyaabo inuu isu fiiriyo. Shaqsi ummadda masaalixdeeda ka shaqayn kara oo qofkii saxda ah inuu keeno, shaqada uu yaqaano u dhiibo, shaqada qofkaas garanayo oo ah right job, qofka ku haboon shaqadaas oo qaban kara oo fulin kara, waxa waaye qofka isaga aqoon leh oo khibrad leh ayaa laga yaabaa shaqadii uu yaqaano shaqaan ahayn in loo dhiibo. Ismarka waxaa meesha ka baxaya capacity-ga uu lahaa meesha ka baxaysa, qofkaasuna waa dhumaya, ummaddan waxuma qabanayo. Right time, xilliga saxda ah qofkaas in laga faa'iidaysto. Qofka waxaa laga yaabaa isagoo wixii ka faa'iidaysan kara inuu bannaan ka joogo oo looga faa'iidaysan kara inuu bannaan ka joogo, ku kaloo shaqadii aan garanayn in loo dhiibo. Marka hogaamiyaha caynkaasa ayay u baahan tahay saddexdaa shaqo u fiiriya ayay u baahnaan doontaa galmudug. Innaguna hadda maadaama arrintaas ay bannaan tahay, aad baan uga fiirsan doonaa. Wax badanaan barannay, intii aan joognay wax badan ayaan barannay oo ah in aysan wax tareynin jeclaysi, kooxaysi, qabiilaysi, inaysan wax tareynin. Waxa weeyaan duruufo badanaan aragnay oo intaas ay sababtay, oo nin jeclaysi ku sababay, oo kooxaysi ku sababay, oo qabiilku u sababay ayaan aragnay. Marka waxay noqon doontaa inaan fiirino fishin qofka aragtidaas leh, inaan fiirino marka horena imtixaan aan ka qaadno, aan ogaano inuu qof yahay qof ka bixi kara shaqada. Weliba waxaan anigu ku dari lahaa intaas shacbiyada la rabo in la matalo, in wax laga weydiiyo, leena war dadkaana isu soo sharxay sideed u aragtiin, teed nagula talinaysaan meesha shacabku u bato, shacabku laftirkiisa mas-uuliyadda kula qaadi doonaa berri. Laakiin haddii kaliga aad go'aan gaarto sida maantaba dhacday, dee wax kastaa dhici kara. Marka hogaamiyaha caynkaasoo aragtidaas leh oysan u kala soocnayn dadka reer galmudug ayay u baahan tahay. Muddadii hadda la soo jiray waxyaabihii qabsoomay iyo caqabadihii ugu waaweynaa maxaad nagu sheegi kartaa, maadaama baarlamaanka aad ka jirtaan oo markasta wax dhacaya isaga wax u socda inaad isha ku haysaan oo qabar qabtaan? Waxaa ka mid ahaa waxya horta markii aan fiirino inta galmudug jirta waa yartaa, hal sano iyo toddoba bilood ayay jirta oo 22 June 2015 annaga nala dhaariyay golaha baarlamaanka, halkaasaan kasoo ambaqaadayna. Waxyaaba fara badanna waa laga gaabiyey oo waa ka gaabin. Caqabada ugu weyna jirtay xilligaa waxay ahayd sanadka 2015 wuxuu marayay haaf kala bar, 2016 bisha sideedaadna Soomaalidu time ahayd la yiraahdo 2016 oo ummadda ilaahay oo dhan ay ku jeeday oo Soomaaliyeed. Horta taas waxaan dhihi karaa waqti weyn ay ka cuntay maamulka, maadaama maamulku asoo cordona haddana uu arrimihii socday uu dhex galay, waqti badan ay ka cuntay oo ah in wixii la rabay in la qabto isan la qaban. Inkastoo dhan kaleo positivena looga faa'iidaystay oo dee maamulku qaybtii uga soo aaday waxyaabihii socdo sida sanadkii, sida maxay tahay golaha shacabka wixii oo dhan, baarlamaanka federaalka wixii oo dhan shaqadaas uu qabtay. Caqabadaha kale jira waxay ahaayeen maamulku inuusan isfaafin ahayn oo bartii lagu aasaasay aan hal jiingad lagu darin bartii la fadhiyay, waa caqabad weyneed oo markasta oo maamulku isfidiyo waa markasta oo ila daqli ay soo kordhaan
caqabadoodu waa yaraanaya caqabadaha kale ee jiray waxay ahaayeen inuu san maamulka haysanin dhaqaale infrastructure ma jirin kaabayaal dhaqaale ma jirin airport ma jirin wadooyin ma jirin ilaa hadda ma jiraan dekedda hobyo mar dhoweyn dhaqdhaqaaq bilowday ma jirin arrintaas waxay keentay waa caqabada weyne si guud marka waa caqabadahaas iska jiray oo ka mid hadda raggaan hadda ka sheekeynaynayo oo ka mid ahayd sababtoo de wax fara badan yaan ku weynay inaanan joogin caasimadayn magaalada cadaadana aanan mandate siin laftirkeeda degmada cadaado oo hadda ku meel gaar ah inta baarlamaanku fariistay ma siinin mandate ah in ay caasimad ku meel gaarata mase waiska joogno un caasimadayn ma joogno oo maamulka meesha ku shaqeyn lahaana ma joogno laftirkeedu wax fara badan oo maxay tahay barnaamijyo ama shacabka wax loogu qaban lahaa ama lagu horumarin lahaa dowladnimada ayay meesha ka saartay sababtoo adduunka qof fadhiya yaa qof fadhiyay wax siiyaan qof meel dhexa jooga cidna wax kuma bixinayso marka caqabadahaas ayaa ugu waaweynaa waxyaabaha la qabtay intii maamulku jiray maamulo la dhisaa jira magaalada caabudwaaq balanballe cadaado gaalkacyo meelahaas oo dhan maamulaha laga sameeyey golo deegaan inkastoo magaalooyinka qaar sida cadaado degmada cadaado kale iyo gaalkacyo kale ay lahaayeen gaar ahaan magaalada cadaado aad yani maamulkeedu u fiicnaa haddana waa la sameeyey marka maamuladaas waa la sameeyey waxaa kaloo jiray in laftirkeeda dib ay u howlgashay bilowday hobyo dekedda hobyo ay bilowday maamulka laftirkeeda hobyo in maamulka laga dhisay way jirta iyadana waddo dheer oo isku xirta gaalkacyo iyo hobyo hadda socota way jirta oo lasay waxaad xusuusataa colaadihii foosha xumaa ee dhex maray galmudug iyo puntland oo dad walaalo ah in heshiisyo fara badan laga gaaray oo muddo badan yacni laftirkeeda waqti badan lagu bixiyay wasaaradaha qaar intaan ka aragnay waxaa waaye shaqooyin fiicanay qabteen oo bulshada u qabteen marka inta uu jiray maamulku oo ah maamul curduna iyo duruufaha ku hareeraysnaa marka la fiiriyo wax fiican u qabta marka intaas sarabay caqabadihiina waa kuwan kuu sheegay howlaha la qabtana waa intaa marka waxa keliya naga dhimana keliya waxaa waaye innagoo yacni socod barada iyo ubislaasla-aan nidaamka dawliga ah unbaa wax badan naga jilaafay laakiin inta kale waxaan dhihi karnaa horay u socdaa jiran wayah xildhibaanmaad ayaan siinaya xildhibaane muddadaas sanadka iyo ku dhow toddobada bilood ee maamulka uu jiray garaada kasoo sheekeeyey wixii qabsoomay iyo wixii dib dhacaya muhiimta in wax badan naga warta ay maxaad ku daraysaa runtii horta galmudug waxay qabatay wax aad runtii u badan aan intaa kusoo halkan kusoo koobi karin waxaa ugu horreeya aan tuxusi karaa waxay tahay dib hooshiisiinta dadka gobollada mudug iyo galgaduud degan waxay u samaysnaa hal beelood mana dhicin hadda kor maamul mideeyey hadduu yahay heer gobol iyo hadduu yahay heer state oo midka hadda jira ah midnaba ma dhicin maamul mideeyey waxay ahayn habeeladkaas u faram garaysnaa laakiin maamulku waxay ogaadeen markii maamul loo sameeyey hal system loo sameeyey hal meel ay base inay kuleeyihiin ogaadeen waxay noqotay arrin runtii dib hooshiisiinta de dadku si u yaqaaniin laakiin anuu si ka duwan u fasiraya in geed horta hoos la fariisto la wada hadlo oo maaragtay yacni dadka laisku keeno maxay ahayd ay soomaalidu saasay u taqaanaa waa sida asalka ahayd laakiin si ka duwan oo aan anigu hadda intaan ka shaqaynayay sanadkii iyo toddobadii bilood oo aan halkan maxay ahayd ka shaqaynaynay aan ka baranay baajidha dadku markay ogaadaan inay hal system leeyihiin hal marjac leeyihiin hal deegaan iyo hal umad ay yihiin runtii wax badan baa waxaa iska bedelaya environment qaabka ay ayagu u fakarayaan unbaa wax badan iska bedelayaan sida haddaba dhacday waxaa jirtay deegaamo kala xiraa oo aan 60 sano ama maxaa la yidhaahdaa in ku dhow aan wadaagin soomaalida waxa ugu badan ay wadaagaan oo ah daaqa iyo biyaha oo ay isu deegaan raacaan laakiin iyaduna cidii bulshisin ka sameeyan aynay jirin markii dee conflictiga siyaasadeed meeshay ka baxay dadkii isku tageen la ogaaday in siyaasaddii laga heshiiyey dadkii intiisa kale ay heshiiyeen oo ay isdhex mareen isku guureen daaqi wadaageen walaalaweyn ayaa jiraan runtii haddana waxaan dhihi karaa maanta caqabada taaganay waa caqabada siyaasadeed ee ahlusunno iyo deegaamada shabaab haysta wax kaloo caqabada maanta dib hooshiisiin u baahan ma jiraan waa qodob muhiim ah oo runtii lagu tilaabsaday mana dhaceen haddayse galmudug imaanin ma dhacdeen arrinkaasi dhinaca kale maamulaa la sameeyey walaalka ayaa ka sheekeeyey runtii wax markay bilow yihiin 100% ma qabsoomaan wax sida caadadaha loo yaqaano laakiin markii la bilaabo
dabadeed dhameystirkeeda iyo in la qurxiyo la naashnaasho ayaa ka dambaysa. Hobi ama laga sameeyey balanbal iyo caabud waaqaba laga sameeyey runtii gaalkacyo iyo cadaadood ee horay goleyaal deegaan iyo hab maxay ahayd isdoorasho ah ay ugu tilaabsadeen ayagana dee waxa weeyaan intoodii unbaa loo sii horumariyey. Meesha ka mid ah inkastoo ay jidhay dhaliil yaroo shacabka qeyba ka mid ah ay qabaan degmada cadaad waqti kordhis ah laakiin iyadana waa wax laga gudbay waqti kordhiska waqtiga ku egyahay waqtiga ka bacdina doorashadii iyo goli deegaanka intay waa jiraan. Dhinaca kale waxyaalaha ay ku tilaabsata waxaa ka mid ah runtii waxay la jaanqaadaa la dhihi kara maamuladii ka horreeyey sida waxaan umalaynayaa dee 2016 electionkii ahaa waxaa la yidhaahdaa maamuladii la faca ahaa runtii amnigooda iyo sakuuradkooda in shirku u qabsoon waxaa fasiilad gareeyey amisom iyo ciidamo shisheeye laakiin ayagu waxay shirkoodii qabsadeen oo ay golihii sanadka doorteen iyagoon wax fasiilad garaynaysay oo ciidamo shisheeye aynan jirin. Maamul intaas sameeyeen waxaa ka jira Puntland oo kaliya Hirshabeellena ma samayn Koonfur Galbeed ma dhaliilayo laakiin yacni inay ka hormartay maamulada kale aan dhahay macnaheedu ma ahan laakiin waxaan u jeedaa dee waxay la jaanqaaday maamuladii ka horreeyey ee la jaanqaaday waxay ahayd dowr firfircoon oo runtii ay shacabka iyo maamulkoodu iskaashi ay sameeyeen ay ku gaareen dowrkaasay qaateen horumar ay ahayd iyo tilaabo lagu tilaabsaday inkastoo gadaal ay ka imaatay. Gabagabadii barnaamijka markaan soo gaarnay dastuurka galmudug hadaan u noqono soddon cisho gudaheed ayuu sheegayaa in lagu soo doorto madaxweynaha xilka ka tago in madaxweynaha lagu soo doorto waqtigaas marka suurtagal ma noqon karaa iyadoo xaaladaha hadda iyo culaysada jira weli kasoo sheekan ay jiraan. Waana qodob dastuuriya lagama tilaabsan karo in soddon beri gudahood madaxweyne lagu keeno waxshay dastuurka ku qoran waaye dastuuri markaan waxaan ka wadaa dastuurka galmudug sida uu qabo soddonka beri in lagu keena la rabaa shaqo kale lama qaban karo bikaas waxa waaye tilaab kastoo la qaadan lahaa cidii hagin lahayd oo xukuumaddii ahayd ayaa meesha ka maqan oo gaab baa jira fokiyimkaas marka in la buuxiyo ma hadda tilaab kale la qaadi kara ma jidho sida aniga dastuurka ahaan aan ka ogahay iyo ra'yiyanba inta aan qabo dhinaca kale caqabadaha jira sidooda loo faysgaraynaya soddonka beri waa lagu dhex wadi karaa oo loo wajahaya hankabada maxaa la dhahaa ahlusunoo kale sidaan horeba u sheegay waa lasoo dhaweyna habka lagu soo dhaweyn lahaa iyo habkay wax u rabaana waa inay fasir yaqaana iyaga laftooda doorashada ka qayb galaan fasir yaqaaniin wasiiraa la siin karaa haddii arrimadii bay heshiisiin oo ay fasiri karaan ay keenaan waa lasoo dhaweynaa micnaheedu laakiin ma ahan soddonka beriida wixii galmudug kuma eka hadda waxay bilaabaysaa new face weji cusub ay u gudbaysaa marka wejigaas cusub inay la jaanqaadaan ayaa igula qurxun yihiin habka ay u imaanayaanna fasirkooda iyaga laga rabaa waana soo dhaweynaynaa anaga hore waana u sheegnay dee baaqiyo kala duwan wasiir dib u heshiisiin baa jiray maxaa la yidhaahdaa madaxweynaha galmudug uu ka hadla jiray abdimudane guuleed baarlamaanku way baaq bay u joodiyeen dhammaan hay-adaha dowladda galmudug dowladkoodka galmudug waxay soo dhaweynayeen inay ahlusunno timaado oo aynan deegaano yaroo gaar ahi dee horumar lagu samayn karine ay tahay in wax la wada qabsado inay maanta mudan tahay waya xildhibaanmada aad umaadsan tahay gabagabadii daqiiqadii ugu dambeeyay ay soo gaarnay waxaan siinayaa grad weli baarlamaanka galmudug ma furmin marka goormay tahay horta baarlamaanku inuu furmo kulankooda ugu horreeya waya waa maadsan tahay kulanka hadda baarlamaanku waxay ahayd inuu furmo 15-ka bishaan hadda ku jirna ayay ahayd inuu furmo maadaama dowlad goboleed galmudug ay tahay dowlad ka mid a member stateska federaal ka mid a yacni saan ogsoonaa waxba isbabedelaya marka isbedelkaas unbaa xoogaa dib u dhehay markaas ahayd inuu furmo haddana waa la furaya oo hadda laftirkeeda anagu waxaan diyaar u nahay inaan ku noqono magaalada cadaadu inaan ku noqono sida xildhibaanmaha uu sheegay 15 yacni kalfariga markuu furmo 15-ka beri ugu horeysa waa in la bilaabo shaqada oo yacni howlihii lagu dooran lahaa madaxweynaha in la bilaabo dastuurkan uu tilmaamay qodobkiisa 46-aad qodobka 19-aad ee xeerosaadka baarlamaanka galmudug inagu tilmaamaya in 30 maamulood gudahood marka madaxweynuhu jagada banneeyo laga rabo in madaxweyne la helo sababtoo ah dee wax kastoo dhaqaaqi lahaa sidaan ogsoonahay waa golaha fulintaa laga rabaa marka arrintaasu waa arrintaa baarlamaankuna uu furmayaa arrintaasna waa laga wada hadlay waana lagu noqonayaa marka
arintii saaxiibkay mahdi uu ka dhawaajo ahayd in ahlu sunnah ay timaadana waa sidaas oo aan kuwada baaqayna horena ugu baaqnay cid dadka galmudug ku abtirsada cid ka mid ah oo laga xigo maamul galmudug ma jirto cid annaguna aan ka yeelayno annagaa kaligayna qaadanaynana ma jirto si annaguba aanan u ogolayn inaan kaligayna wax u qaadanan ayagana ka ogolayn inay keligood wax qaataan marka intaasaan rabaa inaan ku soo koobo waa tahay guud ahaan daawadayaal dhegeystayaal intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa barnaamijkii golaha shacabkood kala socoteen goobjoog waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa martida barnaamijka maanta igala qayb gashay xildhibaan garaad yuusuf maxamed iyo weliba xildhibaan mahad cilmi cali oo ka tirsan baarlamaanka galmudug oo maanta barnaamijka marti igu ahaa sidoo kale dhanka kaamirada waxaa joogay oo muuqaalkan qurxoon inoo hagayay zimon dhanka farsamada tv-ga wuxuu ahaa injineer cabdalla buute anigoo maxamed salaax cismaan ayaa barnaamijkan la socodsiinayay axmedoli xuseen maxamuud ayaa igala qayb galay dhammaanteen nabadgelyo